facebook/mrtaysir likena saar markaas sheekada dhegaysato si aad ula socoto kuwa kale. Hadda kadibna jilkaas u sheegana kali isuma sheegayno sheekada dib uguma sheekaynayno. Waa hagaag qaybta waxay noo maraysay marka sheekadii shukaansigii wuxuu noo maray markuu kusoo dhamaaday ninkii meesha wuxuu u tegey warsame iyo wuxuu u tegey iyo macow oo jooga meel fadhiyo saaxiibadiisa waa tay wada hadleen oo layidhi marka ninkan wuu yaabo mugta horta waxaad warsaa idinka dadkiina mugta kila mugta waxaa isku leelahay guruus raan lahay iyo baabuur yani iyo guri bilaah an waa yaa mugta akuna kila mugta waxaas ay korel iyo jaamici soomaaliya waxaa leeyaa reer soomaaliya akuna mugta ingiri xataa dablama jirin asaga askari mina shangaasan tayna kale waxaan ku weydiiyaa how many traffic people aa ka shaqaynaysay police traffic muqdisho dhexdeed because it's very jam kila mugta igu gaari ilmaha yaroo wata abartoo wata odagoo wata bilcamig baabuuray wata inu shi dabal haddana iyo gabay nagala anaga laga soo gaaray sayidka gabay dhaqan baan u leenahay nimay wadadakan ya waxuu la iska sheegaya sugsugsug waa jeclay mugta competition waa jeclay mugta ay laa competition bal competitionka aad jecel yahay marka waxaad yeelaysaa gabayga noobada contini bal aninkaan laga tartay anigu mucuu la tartay gabay kula tartay mahaye ya adi contini competitionkiin wada hoyalayay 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 hoyay war gabaygu waa nimbi iyo iyo nimo ka buuxaye kol haddaan burqado buuraha jooji jooji waa ka siyaaqsiidka laga soo garab kudha unu kuwaa naqlana googa siid okay continuaadaqad iskol alimitaaran kusoo qaadana gabayga sheegaysta waxaa ziri siidka hoyaalaye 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 adaa koofilo jiita dunida joogay lugi adaa jidkii lagu wada jimcil aaneer jahanama lageey haddii aakhir iyo juhaadid nimankii jin u kaca wara jiray ayeen jamaacooyinka haddii johaarti aragti sidii ilahay kugu jiray mari jawaabteeda anaa noo sheegay maa gabay siidka war gabay siidka un iskool alimitaran kusoo qaadan iyo gabay haddaan adigu gabay kugula tartamo haddaan adigu gabay kugula tartamo anaa gardaran kowdhe horta sheega gabaygiina adiga mucuu iyo warsame mucuu kiisa aad u fiican gabaygiisa warsame abana maadaan gabay anu tartan kuu dhibanaya kuleeyaha iyo noo garsoor cal gabay baa iska ba haddaan yaa bilow haddaan ayna gabay noo garsoor ya ma bilow baa gabay maanta ii garsooray horta nama la gaaray idaacad b b c idaacadd ma la gaaray idaacaddi b b c v o edna lakiin okay barkulan loshid barkulan hadda warka kuma jiray bal idaacadda kuuri ishid kuuri oo af kuuri ma aqaanta reer soomaali kila waxaadii tira airpla moodi kartaa diyaru moodi kartaa tira ha ay kulea mugta mar adii tira tarin moodi kartaa ha maya maba akhayin reer soomaali hadda noshid iyo idaacadda kuuri ishid idaacadda guri maxay jirta nosago kuri waxay ammaanaysay kuri odayga bay ammaanaysay waxay tiri qaxooti waxay sheegtay faransa kasoo qaxay oo zimbabwe ay qaabishay iyo dabka kacay new york oo xalisay ghana iyo gurbad fiican samaysay minshangaba waxaas u maqla aniga waxaa yeelaysaa fiiri bilo an waxa ishuda idaacaddii intu ishid oo aad afkiindi ma aqaanta mina shangaban ishid oo ninkanba ushuddi maxaa jira bareejo wada duqo markana hadda noo sheeg kii kuuri kuu sheegna waxay sheegtay idaacadda indiya wax kale ma sheegi waxay dhahday idaacadda kuuri warkii ay sheegtay kulligiis been waaye hadda mina shangaba haddaan kasee mugta because ninkaa warkii sheega ktm lagu soo qoday kbc ma sheegi mugta nationka lagu soo qoday news paper mugta nin rong ban been waa ninka waxay sheegi mugta waa arrinta muculi kuyeli mucuu rinta sheega mugta halkaa inuu joogta sheekadeenii shukaansigii shukaansigii oo noo soo taxnad oo ahay saddex qaybood marka xasuusnoo mar kasta waa facebooka taysir iyo weliba youtube-ka ayaad ka helaysaa cabdigaab sheekooyinka shukaansigii sujuuga sidaa iyo nabaday.